shirka oo laga hadlayay ka faa'iideysiga barnaamijka higsiga cusub ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Arrimaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa in si cadaalad ah ay goboladu uga wada faa'iideystaan taaqulaynta uu caalamku siiyo Soomaaliya iyo sidoo kale in la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha Puntland Cabdulla Maxamed Cali Gaas oo daahfuray shirkaas ayaa sheegay in muhiimadda shirkan loo qabtay ay tahay si maamulada dalku ay iskaga kaashadaan horumarinta iyo ka wada faa'iideysiga barnaamijka higsiga cusub ee Soomaaliya. Waa wax silsilad isku xiran weeye, iswadana kaabaya, laakiin muhiimadda tanigaarka ay leedahay inaan idin la qaybsado, inaan saas u aragno ayaan rajaynayaa. تيم كسرنا بقولنا راح يرجعنا إلى أساسي وفهم سيهين طبعا مركز قارك هو واحد ودا برنامج كان برنامج حمر اللي هو ده وياه ده ودا حمر أيا سلوك وياه برنامج كان لكن وحرمنا برنامج كله بالعربية هاي معلومات كلها لقى سلا قيب سلو ويعني سوالي من اللي تشوف تلا واحد بيستجيبوا أي سنة يعني هي إيه حوشة سقطة هاي إنا يتهمد لقى سلو وصل معلومات وصل مهمين ده كتوبة سنتو information كان أيام دي من لو كيف شو تصير لي شوف فهمه خرمنا لو بس ما يو وحنا دونه مركب حار جاي لنا إن ولا شقي دو وشوفتا أيام عديرتان أو ولا صعتان عارف مركب inaad waxa laga shaqeynaya horumar Soomaaliyeed weeye laga saaro siyaasadda iyo kala qaybsanaantii Soomaaliya soo dilootay waqtigii aanu burburka ku jiray fishakeen uu noqdo mid Soomaaliyeed fishakeen uu noqdo wadajir Soomaaliyeed fishakeen uu noqdo in isbitaalka ku yaalla tulada u dambaysa Soomaaliya in qof kastoo Soomaaliya ka faa'iideysanayo. Qaar ka mid ah erigooyinka ka qayb galay shirkaas ayaa waxay sheegeen in ay shirkan ka rajaynayaan miro dhal wanaagsan isla markaasna horumar u noqdo in si wanaagsan looga faa'iideysto barnaamijka higsiga cusub. Cabdi Xasan Roble Awowe, warbaahinta qaranka magaalada Garoowe.